arurtan barakacyaasha ah ee ku nool gudaha magaalada cadaadu ayaa waxay la daala dhacayaan xaalad nololeed haddii ahaan lahayd mid caafimaad iyo mid waxbarasho intaba waxaa jira dhalinyaro isugu abaabushay inay waxbaraan caruurtan danyarta ah iyagoo aan ka qaadaynin lacag ama waxa loo yaqaano fiiga haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa deeq gaarsiiyey caruurtan deeqdaas oo isugu jirta lacago iyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen oo aysan hore u haysan xildhibaan mahad sheekh cabdicabaar oo ka mid ah xildhibaanada deeqda gaarsiiya caruurtan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada galmudug ay mar walba garab taagan yihiin dadkan danyarta ah isla markaana aysan ku eegi doonin duruufaha ay ku nool yihiin waxaan u malaynaa horta maanta inaan joogno iskuul ilmo agoon ah oo arday ah oo u baahan in loo gargaaro ee u baahan iskuulkooda hadda ay tasho ayada agoonkeeda furtay in mataqaanaa gargaarka ay ugu talabasha tasho in ayadana ay ku muujiso arrintan maxaa la yidhaahdaa agoontan iyo dadkan ilmaha yararka in lagu caawiyo lagu baro kulli aanu tasho waxaan u sheegaynaa inay tahay kuwa ilmaha caruurta caawiyo isku dar marla ka shaqeynaa inay caruurta caawiyaan laakiin ayadoo asaastaa hadda waxaan aad u jeclaystay inay mataqaanaa ay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay caawinaadooda xoojiyaan oo ay mataqaanaa ardaydan inay ka warqabaan oo iskuulkan ay ka warqabaan tasha community taasaan ku qadaarmay insha allah annagana wixii aan gacan ka geysan karno hubaysin hadduu dhayraado ka xildhibaan ahaana gargaarka galabta soo gaarana annaga ayaa soo gaarsiinay iskuulkana waa iskuul ay tasho ay gacanta inay ku qabata lagaabao insha allah hadii dhayraado sidoo kale xildhibaan maxamed cabdullaah oo ka hadlayay goobta deeqda lagu gaarsiiyey caruurtan danyarta ah ayaa isna sheegay in mar walba ay ka warayn doonaan xaaladda ay caruurtan danyarta ah ku nool yihiin maanta booqasho macalimiintii aan imaamulka aan iskuulka cadaado aan kusoo booqanay arday wax ku bartay iskuulkaas sidai inoo sheegay in maarata ardadaas ay yihiin arday tooryar doonaysana in maarata taalkuleeyo ee doonayaa mustaqbalkooda si ay u islahayn in laga caawiyo ardadaas run ahaantii sida aada video ka arkaysaanba waa arday fadhisa fasalkoodii aan kusoo booqanay maanta una qaybanay maaragtay buwaag iyo qalimaan si aan maaragtay uga caawino qeyb ka mid ah barashadooda markii aan duruufaha iyo dhibaatooyinka haysta aan maamulka iskuulka aan ka ogaanayna waxaa go-aansanay maanta wixii ka dambeeya in ardaydan tayadooda iyo waxbarashadooda aan ku dadaalno maadaama mas-uuliyiintii gobolka dowladda aan nahay in maaragtay sida ay isugu xilqaantay aadan tayo isku tasho waa maaragtay wixii dalka wax loogu soo qabtay dad badan ayaa kusoo barteen maanta dalkan hogaamiyaalka ah kuwaana sidoo kale waxaan doonaynaa dowladaha yidhaahdo inta aan xilka meesha ka hayno inaan caawino ay noqdaan kuwa beri mustaqbalka dalka hogaamiyi lahaa waxaan u qaban lahaa maantana aan mas-uuliyadeeda kasoo baxno caawinana aan go-aansanay inuu anigu aan ka taageeri doono dhanka maaragtay agabka waxbarashada iyo tayada macalimiinta intaba aan ka taageeri doono iyagoo aan kusoo kordhin doono dowladaha yidhaahdo maaragtay daraasada ay u baahan yihiin waxaan u tiri doona maaragtay mustaqbalkooda horumarneed anigoo waxaan jecelnaha ilaa aan ka saarno ilaa iyo maaragtay heer dugsi sare ilaa ay jaamacad ay ka gaaraan inaan gacanta ku hayno caawino dowladaha yidhaahdo intaan aan mas-uuliyadooda hayno aynan kasoo baxan iyagana xilkaas insha allah aan rajeynaynaa aynan noqdaan kuwii maaragtay difaaci lahaa dalka iyo dadka waxaan u qaban lahaa ay kasoo baxaan anigana maanta mas-uuliyadeena aan kasoo baxno waxaan rajeynaynaa ardaydaas inay maanta ka faa'idaysan doonaan waqtigoodana maaragtay ay u soo wareen inay wax ku bartaan annagana aan uga caawin doonaa dowladaha yidhaahdo hadda kadibna maaragtay aan rajeynayna inaan ka caawiyo dhanka agabka waxbarashada buwaagta haddii qalab iyo qalimaanta iyo waxyaabaha kale iyo maaragtay macalimiinta tayadooda iyo macalimiin cusub inaan u keenno maadooyinka ee bartaan maaragtay aan kordhino aan gaarsiino heerka waxbarashada ee maaragtay heerka waxbarashada sare ee dowladaha oo maanta federaalka ay gaarsiin yihiin inaan gaarsiino dowlad goboleedka galmudug dhanka kale maamulka iyo macalimiinta iskuul cadaad oo ahaa iskuulka wax lagu barayay caruurtan danyarta ah ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey deeqda lasoo gaarsiiyey caruurtan danyarta ah waxa ayna sheegeen inaysan jirin cid hadda ka hor wax soo gaarsiisay caruurtan danyarta ah ay wax ka baranaysa iskuul cadaado waxaan hadda dhex joognaa iskuul lagu baro dadka tabarta yar adoomaha iyo dadka iska tabarta yar ah muddo musawane dhowr bilooda hawshiisa ayna jirin hadda ka hor wax caawinaada oo aan helnay oo gargaara oo iskuulkaas wax nagu caawiyaan caawinaada ka hor aanan helin laakiin ilaahay mahadiis hadda waxaan helnay
dad walaalahaana oo maratay barnaamijkaas iyo waxaan ka caawinaynaa inaan ardaydaas ka caawino wax barashada inta awoodeena aan ka caawino ee sida aan tusin hadda ururka tashu community la yiraahdo oo boortis hadda dad iga dambeeyo oo walaalahaana caawinada hadda arkiseen oo ah ardayda in buugaag iyo qalimaan loo qaybiyo ayaa maratay ay xaggooda naga soo gartay sidoo kale iskuulkan ayaa ka unba hadda wax ka dambeeya noqonaysa inay mas'uuliyadiisa ay qaadaan oo ay caawiyaan ardaydan tabarta yar salaatu salaam ala rasuulillaah mabaad ee ardayda maanta aan jeedinaa hadda sidii waa ardayda wax ka baratay iskuulka cadaado ardaas oo ah ardayda ugu barasa tabarucada wax yacni oo aan wax la caada qaadin sidoo jeedinba ardaydan waxaa waxbarashada lagu bilaabay bishii December sanadka 2014 waxay xaggaas ku qaateen kan weyn yar iyo haaf ama hal sano bare ku qaateen xaggaas ardayda intay socotay waxaa tabarucad ku baxay macalimiin oo wax fiican ku qaadan markay ardaydana maanta heer fiican ay marayaan wax badan ayay bilaaban wax badan ayay barteen qaadada qayb ka mid ay marayaan fasalka afraad marka wax maanta ka horeeyaan kula imaan arkay annaka wax macalimiintu wax fiican qaadayaan ma jiraan iyagana ama wax ardayda lacag looga qaadayana ma jiraan ugu dambeyn caruurtan dayarta ay wax ka baranaysay iskool cadaadu ayaa xilibaanada iyo hay'adda tasha waxa ay ka codsadeen in ay mar walba ka warhayaan xaaladooda nololeed tasha hay'adda markay waa noo bilaabay waxaan ka rabnaa inay sidaa noogu sii wado si fiican noogu sii badhaan dhigto horumaana weli jirin maana nolosan weli ilaa hadeer haddana naloo bilaabay insha allah anoo sugaysiyan noo sugaan rabnaa caarnaa sidaana noogu sii wadaan si fiican iyo si kasii fiicanta hadeeraha